السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سولو هذا ملك ستاتشوكتين شيل سدحات واني سلاميه. سولو هذا سولو هذا هاستا لا فيتوريا سيمبر غايا شمال باتشوكتين شيل سدحات. سولو هذا انا نلاح الله ربع سفي عن ايدي يستا نكن نلاح الله واخا خام فاي سنتير لا توفوتش ابي غايا شوي شيل سدحات. سولو هذا نقوم دايران يا بركي مانت وقت نيمهايو نيغما ديرانا يوم ما انت وقتني ما هايو برينا وقتني ما هايو بريدا مرة وقتني ما هايو سبيعي لقي استمرك وما تنتهي أسكر تيسري أدبا وما تنتهي برادر أدي هذا وما تنتهي هاستا لا فيتوريا سيمبر غا غاياشا I'm the most happiest man in this world. It's not, I cannot say I just born. I can say I live today. See, harmony, love and happiness, that's the most things important for the person, grown up, white hair like me. Waxaan ni sheegayaa af Soomaali ugu macnaheeya maanta waa maalin weyn. Ani maalin weyn inta nima oranaya maantaan dhashay. Waxaan ni oranayaa maantaan noolahay. waxaan oranayaa maantaan noolahay. Noloshu waa wax walba harmony weeyaan. Maanta waa maalin weyn. Maanta waa happiness and love. Waxbaan ni sheegi anigu kale dal kale waata sagu yalla anigu waxaan guursaday Shamis bisunatallah wa rasuulo oo wallaahi billaahi tallaahi samadan iska keen meheriye markaas guursanayno waxaan nii sheegi karo reer boy baan nii sheegi anigu waxaan Shamis guursaday oo samada laga meheriyey 2 February 2017-kii naciimo iyo hablaha boon joogo noo dubtay hodan cabdiraxmaan weydiin kartid maanta waxaan iska guursanay staadka wax kale maaha staadka important maaho bisinu talaaba rasuula isku guursanay laakiin waxay aad iyo aad ugu adkaysatay inaan isku guursano staadka oo aan labadeennu oon usoo wareego oon wada degno oo nolosheena qaadano xalaal waa isku xubna waa lawdo yani gaaladii ummadda la ogaa dadku way kala degan yihiin annaga ma rabno inaan kala degno dadka kala degan soomaalida way isqabtaa way kala degan yihiin annaga gaaladu agtoodu way og yihiin inaan isqabno waxaan nii sheegayaa maantu waxaa yidhi maanta waa maalin weyn maanta si fiican dhegeysta wax kala nii raacinaya waxaan nii raacinayaa Shamis for me ma has clear. She's my heart. She's my feeling. She's everything. Mid kale conceivable way. Conspirience. Iyo wax walba. We are happy. We are friend. I can say she's my man. Ninkeyga waa aan dhawn karaa. Maxaa dhacay nin bay u dhaqantaa. Waxaan oran karaa waa sheekheygii. Diinta igaga fiicantahay waxaan odhan karaa saan horuu soo sheegay weligay ma guursan maanta carooska arka khimiis 8 bil bay igu meersan tahay waxaan ka sii dhib badnaa 7 bilood aan carooskan hagaajinayn maantu carooska waan itusilaa dad badan baa kasoo qayb galay asxaabaday ah we were having a lot of funs waa badan yihiin xaaskayga diidi ma yeetir ma tusaysa video soomaali iska daa qof minister aan u yeertay male ilaa islaan cameroon oo saaxiibadeeda raacday oo markhaatin ahayd iyo wiil suuriyaan oo ku dhashay halka u turjubaanaha saakay meherkeennu wuxuu dhacay 19-kii barka 9-kii iyo barka ilaa waqti hore dhan waa festeenayn dadka dhan way weydiiyeen maxaad sheegaysaa liyin internetku ku jiraa whatsappka ministeru ku jiraan kasoo bixinayaan soo gelinayaa meerka soo dhacaysa la soo dhawey dadkan ahay waa mis khabin miya oo kan miya war waxbaa nii sheegi inaan isqabnay naloo baraanburay
نلا مهرية يوتيوب كجلا أنا قفل ما خلعني وحن كلها هاي نارتو هذه كلمة جلسي شمس على جلسي جنة شمس على جلسي أرعد أنا بسم الله ورسوله سكو جرسن تن أدين كوا حنا نيجا ما خريح يعني أنا جا تن أباهنا شمس نو أباهنا دو حتى مكة الدجنانين نقدر كاسر كسر ورق عليه السود سيد الصومالي ده مرة بين حراس قم هذا تلا فيتوريا سان برقاش وان إسلامية وحاني لي وحي ترادين هم بليو ما أنتو ما أنتو ما أنتو ومالي وين ما أنتو ما أنتو ما أنتو ومالي انتي جعلك هذا تلا فيتوريا سان برقاش مع إسلامية.